تیری نظر خوشبو تیرا وطن جادو تیری نظر خوشبو تیرا وطن تو هاگل یا ناگل تو هاگل یا ناگل تو همیری عطوش تو همیری عطوش لا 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 اسكي إلو دايمان إيسو كلاتة تو بيك وابابا عطو شرع او أهبت بادي فانكا أمد الصومالية وروحان تي سي أدي أد وكعسة تاينا ما تاغيريا شيدا وإن جيفكا لغا سوكا أهدي أد جيفكا نغو دابر إيسو وإن الفريق كو دابتا أهدي أد سعطو وإن الفريسة عاوة وحان هلكن أسو إستاغا أيا وحي تهي dad badan baahida ato sharci adiga maxaad u haystaa fanka Soomaaliyeed aniga waxaan ahay badbaadiyi fanka Soomaaliyeed waxaan ahay maskaxdi fanka Soomaaliyeed waxaan ahay khibraddi fanka Soomaaliyeed waxaan ahay halyeeyga u taagan in fanka Soomaaliyeed gacan bir ah uu ku qabto cid walba oo fanka soo galeeso waa in baaba ato sharci ay soo marta waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed meel walba aad joogtan badbaadiyaha ma hurdin بدبادية ما إلو من شقديسة بدبادية ولي جان اسكي سملو مني حقان لمخنا وفكر إيا تالنت وحان سو وضا هيسة تيالة أو أندونا يو إنا نكو بدل تو باك إيا سو كلانت دايمون وحان أهي وبدبادية فكا أو بدل سوماليا عيد والبا أو داوان يسو حالي يحي لجن بابا عطو شروا إن كومنتي لغا وضا ديگا خوف والبا وا إنو كسو قرا لجن بابا عطو شروا وحالا يا هاي تو بيج وا اركيس عادي ما ان مرقي تو بيج اي اي شيء وعاكلو يا شيء ستيلكي اي سيجس باج دايمون وبابا عطوشري او اذن له عادي ما ان سيجس باج بابا عطوشري عادي ما ان وحان اذيش وعاد اوغي اديغي ايدا ديسد عطوش اديغا با سيجس باج دايمون له waa oga adiga baa le murqayhi tuubag waa oga inaad intaas oo dhan aad ii soo qoreys laakin waa arkaysa oo caadi ma ahan waxaan ku leeyahay caawa waxaan idin sheegayaa in heeso waali ah ay soo socdaan in heesihi hees ka duwan ay soo socdaan hadda kadib la soo qaad rawo carabi english sabaaxili faransiis iyo soo kale tanzanian oo aad iyo aad dadka ay u jecel yihiin marka waxaan leeyahay luqadaha si abwaan badan oo afshiinays xataa wax leey soo qoray abwaan afshiinays qoraya helay wuxuu weydhaa cato sheydaa estas qaadaa la rawaa marka estas sida u dhici leed ayaa ka fikiraya marka waxaan idin sheegayaa aad iyo aad mar walba ina idin soo wado wax cusub baaba cato shar mar walba wuxuu ku fikiraya in wax cusub uu idin soo saaro sida heestiina macahabi ay qaadayso aad ogsoono inaan ku jeclahay oo luuqado badan ay ku jira english soomaali carabi iyo sabaaxili intaba ay ku jireen marka waxaan idin leeyahay heesahayga waa heesa tayo leh dad badan ayay ka rooyiin waxaa kaloo rabaa in steelka wax badan aa ka bedelo waxaa kaloo ii socda tababar dheesha ah oo waxaa leedahay baaba cato shar codkaada wuu fadhiya laakiin dheesha lagaa saxa tababarkaas dheesha waxaa rabaa inaa ka qayb qaato oo aad iyo aad sidoo kale heesta markaa duway waxaa rabaa in tookadan nashqaday oo dhan aan ka guuro oo sigis baageega iyo awooddayda aan ku soo bandhigay heestaas sidoo kale waxaa rabaa in taalantigii aan ugu faa'iiday dhalinyarada Soomaaliyeed dad badan oo dhalinyar ah oo fanka hami iyo rajo kale ayaa isoo wacay oo idhaahay cato sharaf fanka ayaan u baahanahay waxaa leeyahay dadkaas oo kaleeto waa soo dhaweynaya aad iyo aad meel walba aad joogtaan waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada fanka ummadda Soomaaliyeed fanka idinku idii baaya fanka waa soo gali karta fanka cid walba oo wax ku soo kordhinayso waa soo dhaweynayna marka dadka dhaaya cato shara sigis bag malayo cato shara murqa malayo cato shara two bag iyo soo kaleete diamond ma bareejey kara dadka dhaaya marka waxa leh dadka dhaaya cato shara sigis bag iyo murqa malay ma arkayaa miya waxaan idii sheegayaa aniga inaan rawo in dawol fanka Soomaaliye inaan gaarsiyo
oo calanka Soomaaliyeed aan aniga oo wato oo fanka aan gacmo bir ah ku qabto aad iyo aad waxa halka ka salaamayaa dhamaan saaxiibada Soomaaliyeed ee ku faraxsan oo markayga ee joogta Soomaaliya iyo caalamka adey ay noqoleed wadamada qurbaha sida Canada Mareykanka Sweden Ingiriiska Faransiiska ee soo kaleete wadamo badan oo caalamka ka mid ah xitaa India ee Spain iyo meel walba aad joogtaan Bangladesh ku wajoo xataa waa salaamayaa waxaan idin leeyahay waa badbaadii fanka umada Soomaaliyeed oo u taagan in fanka heegan uu ugu jiro gacan bir ahna uu ku qabto caawa waxaan idin sheegayaa inaan u taaganahay bedelka Tupac Shakur iyo soo kale Diamond aniga ayaa Soomaali qabsaday sanadaha soo socda fankeega Soomaali uu ka gudbi waxaan rabaa in Afrika iyo caalamka la tartamo waxaan idin sheegayaa sanadaha soo socda wacdaro culus ayaa dhici doona waa baabaca toosharo idin leh fanka koraha loo qaadaa loo istaago.